Gudoomiyihii hore ee degmada Dainiile aan aad iyo aad u ognahay wixii uu soo qabtay shacabkii iyo dadkii degmada Dainiile deganaayna ay caddayn doonaan hadduu Alla idmo, iyo gudoomiyaha cusub ee aan ku naqaano howlkar iyo furfurnaan iyo shaqo wanaag oo asigana aan gacmo furan kusoo dhaweynayna hadduu Alla idmo. Waxaan leenahay soo dhawaada barnaamijkeenni si aan u gudagalno. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaa tiimka protokoolka dhallinyarada ama ururka dhallinyarada iyo ururka haweenka ama ururada bulshada degmada ka jiro, saraakiisha ugu horeysa ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo ciidamada milatariga ee degmada Dainiile ku hareereysa ee xalay ilaa iyo shalay ilaa iyo saacaddan u taagan sidii loo xaqiijin lahaa xafladan quruxda badan leh. Aad iyo aad aan ugu mahadcelinayaa dadweynaha degan degmada Dainiile ee oday leh, ee dhallinyaro leh, ee haween leh, ee leh maxaa la dhahaya arday oo ilaa iyo hadda u taagan ama u dhabar adeegayo soo dhaweynta gudoomiyahooda cusub ee degmada Dainiile loo magacaabay, iyo sagootinayana gudoomiyihii hore ee degmada Dainiile. Waxaan leenahay soo dhawaada mahadu ha idinka gaarto. Aad iyo aad aan lana shaqayn doona haddii Ilaahay idmo. Waxaan garabnaa marka dhinaca dowladda in la garab istaago oo lala shaqeeyo annaguna shacabka ana odagii deegaanka waxaan u ballan qaadaynaa inaan gudoomiyaha garabkiisa istaagno habeen iyo maalinba. Gudoomiyihii hore degmada Dainiile mudane Cabdiweli Nuur Faarax waa soo shaqeeyey, meel fiicanowna soo gaarsiiyey. Haddii Ilaahay idmana inta dhimanna waxaa dhammaystiri doonaa gudoomiyaha cusub Maxamed Abuukar Cali. Marka maadaama orax la joogo dadkuna saaka dhan ay taagnaayeen oo saaka dhan ay taagnaayeen ilaa labadi saac ilaa saacaddan, waxa waaye warkayga waa soo kooba maasantahay mudane gudoomiye dhammaan xildhibaanada, saraakiisha ciidamada, ciidan qalabka sido ilaa shalay ilaa maanta u taagnay bahda saxaafadda, ilmaaman hadalku ma jirtaa layidhaa inta aan sheegay iyo inta aan ka tagay dhammaantiin waa idin salaamaa. Gudoomiyaha cusub Maxamed Abuukar Cali soo dhawaa, waana maan naqaani kartidiisa iyo shaqadiisa. Haddii Ilaahay idmana waa la shaqayn doonaa markasta iyo markasta, waa garab taagnaa doonaa haddii Ilaahay idmo. Waa nimaa shaqadiisa naqaan, waa nimaa waxtarkiisa naqaan, waa nin aan ku kalsoonahay mudane gudoomiye yariisow lagu ogaa gudoomiye inaa la shaqayn doona adiguna garab nagu sii. Waxaan rabaa inaan kuu sheego xamar dowladnimuu rabaa, qarannimuu rabaa, kala dambayruna rabaa. Gudoomiyaha hadda saacaddan adaa ka sida reer Dainiile maanta meeshaan u joogaan ayagoo dhammaantood isku yimid ayaa magaalada Muqdisho dhan waxaa laga rabaa dowladnimo iyo kala dambayn. Adaa lagaa rabaa inaad daadiido ku soo dhawaaw. Mar haddii dadku sidaan ay kuu rabaan oo dowladnimada ay u rabaan oo qarannimada ay u rabaan, hoggaanka waddanka waxaa laga rabaa ma garanaysaa inuu sii wado? Waxaan aad iyo aad runtii ugu faraxsannahay in xamar Dainiile kaliya maana, xamar oo dhan inuu dowladda Soomaaliya dhammaan taageersan yahay, in madaxweynaha la taageersan yahay, in ra-iisul wasaare la taageersan yahay, in gudoomiyaha gobolka Banaadir la taageersan yahay. Aadan u soo dhaweynaynaa. Waxaan rabaa inaan ku daro gudoomiyihii hore ee degmada Dainiile Cabdiweli. Cabdiweli, aad baad u nasiib badan tahay adigoo caafimaad qaba, adigoo sumcaddaada ay taagan tahay, in maantay walaalkaa kaleeto oo aad labadiinu isjeceshiin oo saaxiibaatiin, in qarankii Soomaaliyeed si sharaf leh kursigaa la wareejinayso, ninka aad ku wareejinaysaana uu Duqi Jacfar ha yahay. Alla ila raganimaa meeshaas ka soo baxday. Waa nasiibkaa. Xukunkuna waa meerto maalinba nima qabanaya. Kolleyba Cabdiweli way silqaanaa haddii Ilaahay qadara meel fariisa maydid, laakiin maanta reer Dainiile ku bartay oo waxaa taha yaqaano ayaad nabad oga dhex baxaydaa meeshii kalada, haddana nabad iyo khayr Allaah ku geeyo. Intaas waa gudoomiyihii hore oday Jacfar Maxamed Abuukar Cali iyo Duq Jacfar. Waa nin magaalada Xamar laga yaqaano, waa nin ekis Muqdisho laga yaqaano, waa nin runtii aad sidaad u taqaanaan aan u aqaana, nin raga oo magaaladan wax ku soo kordhin kara, oo gobolkan wax ku soo kordhin kara, oo degmadan wax ku soo kordhin kara, oo aanuba maanta degmooyin badan inay leeyihiin Allow Jacfar xa annaga nalo kuu keeni waayey weye Jacfar. Gudoomiyaha degmada, saddex arrimood ayaa arrimaha bulsho ama degmo u baahan tahay gudoomiye.
وتقانا وأمني وعافمات ووحبرشو أساسي وحا اللي إذا دارنا بلشو سدح أسواهي قدومي وكسود وينينا كالسوني بدانا نفقوقبنا ومدد ديني لدكنا وحا لغاربا إنا ميدايدو وحا لغاربا ديقو إنا هالميلا كسلتو وحا لغاربا دمانتو مركي بواركان إنا إذا دان قدومي نيوهي dadkan shacabka ayna waxay u baahan yihiin maamul iyo madax maamusho oo xaqtay u baahan yihiin inaad walaalaysa laga raba inaad darisayda laga raba inaad ku guureyda laga raba aniguna anoo afka dhaqanka guud ahaan ku hadlay waxaan ballan qaadayna inaan garabkaaga istaagnaa hadii la qadaro waxaad nooga baata 9 saacadood ama nimaadadna wacdo waxaan ballan qaadayna inaan ku nimaadno waxaan ugu dambeyntii warka uga baxaya waxay tahay aad iyo aad ayaan u faraxsanaa sababtu waxay tahay nin aan abtirsigiisa taqaano oo wuxuu galo wuxuu gooyo aad taqaano haddii mar meesha la keeno dadka meesha degan qalbigooda waa wada seexanaya Jacfar waa lagu hurdaa haddii la qadaro waa kugu seexanaynaa waa kugu faraxsanahay mar haddaad timid caruurta raadayn iyo waxaan leenahay seexseexda nabad iyo khayr ay idin yimid wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh ragiga horeeya wax walba ma aragtay aa soo koobay waana la iga dambeyn doonaa aroo ku hadlaya odayaasha dhaqanka oo horey qaariga horeeyay kuwa maqan iyo kuwa joogada iyo shacabka guud ahaan oday ka ah waxaan rabaa odayaasha joog oday ka ah waxaan rabaa marka koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba inaan horta gudoomiyaha ku soo dhaweyno iyo gudoomiye ku xigeenadaasi la socda iyo saxaabta kaba sharafta loo aan soo tilmaamay dibadeed soo dhaweyn waxaan sagootinaynaa waxaan soo dhaweynaynaa maxamed abuukar cali jacfar gudoomiyaha cusub ilaa meeshu cidlaa lagama tageen waxaana sagootinaynaa cabdiweli nuur faarax waxaan rabnaa soo dhaweynta iyo inta haddaan uga baxo intaas arrintu waa milca la joogaa saaka dhammaan la taagnaay waqti dheer ma rabto waxaan rabnaa gudoomiye yariisow mudane yariisow waxaan rabnaa hadduba magaalada buushan ah in magaalada muqdisho oo ah magaalo madaxii soomaaliyeed oo milicdeeda la rabo iyo nabadgelyadeeda in lagu soo xirto 3,000 oo la sheego 3 milyan oo la sheego qof oo ku nool 3 kale inay kusoo biirto intaad xalka haysaan rabnaa ama ku dhow magaaladuna ay gees walba u fido degmadan waa degmooyinka aagaga wajiyada hore oo magaalada xiga waa degmooyinka aysan kasoo gaarin degmadan qaas ahaan aysan soo gaarin dowladdii dhexe hore oo dalka ka burburtay dhismaha dowladnimo oo maaragtay arrimaha bulshada iyo amniyaadka calaamooyinka ay leeyihiin oo meelaha la geeyay ciidamada ah intaba ma lahayn waxay ahaadeen degmo faaruqa oo degmahaan u magacaabo dadkuna degan yihiin laakiin hadda waxaan moodaa bulshadii soomaaliyeed ayaa kusoo duntay oo dhinaceeda usoo badatay oo sidii degmooyinka kaaraan iyo maaragtay yaqshi iyo wadajir geesaha xiga iyo kacdoo kale ayaa waxaan moodaa horumaraa socda dadku ay degaan cusub sii salaysanayaan waxaan rabnaa maadaama degmadaani aysan calaamado hore oo nuucaas lahayn oo aysan wadooyin lahayn oo aysan suuq lahayn suuqyo oo lacbucayn oo hal dowladood aysan lahayn oo aysan isbitaallo iyo jaamacadii iskuulla lahayn waxaan rabnaa gudoomiye yariisow adigoo ku mahadsan aana kugu kalsooni 100% aan kugu qabanno adigay ku xigeenadaada dowladda dhexe hay-adaha adduunka meel kasta inaad la cuskato horumarka degmaduna intaad joogto muuqaalka ay hadda taa ka bedelan u yeesho waxaa kaloo rabnaa gobolka baraandin waa magaalo madaxdii waa ummadda soomaaliyeed calaamada laga fiisaayay qoro isuduubka xilka ee ahay maaragta kii qadbado ku noolgal ahlaa kaa dhigaan kuleelahay duc ahaan laakiin waxaan rabnaa magaalo madaxdu inay kuwa adduunyada la tartanto waqtiga aad joogto waxaan kula tartami karno maxaa idiin dhiman xilka markaad ka tegay war maxaa idin ka dhinay adoon inaad naga tagto ood nagu barqaatiyaysaan rabnaa ilaahay dhiman annaguna inaan geesaha kaa istaagno gudoomiyaha cusub oo soona aan soo dhaweyno sidoo odayaashii horeeyay u sheegeena aan la shaqayno intaasaan rabnaa haddee waxa weeye degmo walbana calaamaday leedahay iyo meelay ku sii leedahay inaad maaragtay wax laysloog yahay lagu shaqeeyo bulshaduna raali isugu tana waa rabnaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bacdi salaam waxaan halkan jeclaystay inaan ka soo jeediyo gabo yar oo ka turjumaya gudoomiyaha hadda nagu soo socday gudoomiyaha cusub shaqadii uu soo qabtay gabayga lagu dhici doonaa sida nidow dhalinyaraan lahee matalaya degmada oo meel kastaba ku sugan maamuuska xafladahana mar kastaba u taagane nidow dhalinyaraan lahee madaxdeena degmadiyo
maamul iyo mashaar qaran mudanayna doorto mar hadduu ku doonayso dhawow. Midow dhalinyaraan laheen matalaya shacabka maamuuska maantana micnaheedu wuxuu yahay muhuraanka qarannimo maatadoo la baartiyo mooryam mugdikii ka saaro mar hadduu ku doonayso dhawow. Muqdisho magaalaa wada aan la mari jirin wada aan la mari jirin mooryaan wax goobtiyo maska cunaya maartida milyaha ku dhiiglihi meeloo muddo ku noolaa muftax maamulkii furaa tahay. Masiir ummadi lahayd mugdikii ka saaro maxamed abuukar cali jacfar mudan gudoomiyso dhawow. Kabay waa mid ka udaayinkay daraja kuu siiyey eesli daruur kugu dayee duliya hoos gaara diil qaafna wuu darayahay daata laga dhowr acadkow kuu dego waa cabqari laga dambeeyaa ee dagaal iyo dagaal iyo colaad iyo waxay diif nagu raagto dumar iyo caruur iyo waxaan diraxa loognaab dabaabaad culusiya ukii mooska nagu deeqda waxay kini damiir laawayaal nagu diqaayaanba dowlada aan ku meel gaarahayn idinma loo duuba ee madaxa qoon durugsaneed duban ma loo doorto dalkiiyo dadkiiyo diinti iyo duuban oo caranka duuban oo caranka haddii maamul daafici kare qaladkii daaweeya dib u curaya waa inaan si adag ugu dadaalnaa daraad ceelkii meesho u ka duma dhagaxi soo daarta daqaradiina gaaray horweli gobol dursaayaaray dadka doonan ee duunta iyo xariga loo daayay qof waliba dacdo u xigo difaac qaranka oo duubto diwarsiyaa baryaa annaga u bateen daawyadii tagaya. Dalshishaaya khayr male dadkuna daahir wada ma ahayn haddii aad degtana waa adinkaan liidin dilayaay ka damqada damiir laawiyi idin dulaynaay adinkoon murtida duur cidlaa iga kala daadin damaashaadkii luuliyaba waad kala dambayseene dugaag quumbihaay iska jira duul xumaayi mide kuwa aan dareemeen kuliyoo tuugta dabajuuga haddaan laga digtoonaani waa dabar go-aagni dalkay kula heshiiyee shuftadu inay dikaysaahi waa inaan dadaaliya farsamadaa ka cadayni oo laysu soo duma shacbigii daadku kala qaada dad suurkii qoraa iyo kuwaan sharafta doonayna intaan duultashay daanku wada dhaqanka loo gooy allow yaa walaalkood ku dara loo dardaar waryaa. Faa'iida mare duul horaa yiriye nin dagaalu koowyahaa dow doorashadii waay ee raba inuu dowrki qalo doobkii loo curaya barakaatu mudane guddoomiye halkan waxaa fadhiya qaybaha kala duwan ee degmada dayniile hadday ahaleed dhalinyaro hadday ahaleed haween hadday ahaleed culumo hadday ahaleed odayaal halkaan ay dhammaantood saaka laba saac soo istaageen si ay kuu soo dhoweeyaan. Sidoo kale waxay aad iyo aad iga codsadeen inay arkaan madaxda qaranka qaybo ka mid a ayadana ballantoodii way hirgashay oo halkan waxaa fadhiya guddoomiyaha gobolka banaadir ana duuqa magaalada muqdisho iyo guddoomiye ku-xigeenada iyo xildhibaanada qaranka mudane guddoomiye waxay muujineen isku-xirnida iyo isku-xirnaanta ay leedahay degmada dayniile mudane guddoomiye waxaa koolkaa meeshaan fadhiya degmooyin guddoomiyaashii soo maray degmada dayniile oo ugu horreeya walaalkeen xasan maxamed yarxow ayaa intii ka dambaysay oo degmadan runtii dhidibada u aasay siga la-aantiisna haddii aalad xarunta hadda aan ku shaqaynayno iyo hadday ilaa degmadu inay soo hana qaadaba aabihii mas-uulka ay amba hooyadii mas-uulka ay anala fadhiya maanta casnaayal mudane guddoomiye meeshaan waxaa ka shaqeeya 356 dhallinyaro ah oo qarsoon oo la oqoonin oo madaniyaa ka shaqeeya waxaa kaloo halkan ka shaqeeya haween u shaqeeya si volontiira oo bilicda aad aragteen haweenkii ka shaqeeyay ayaa halkan fadhiyay
وعكروا في الرياء أمور كذا اللي يرضى وصلوا كله وانا قال يا حفلتا سواء بابلي أيو صاوة هاي إنسان نوبر قشو كدي مركي لهم مالي كور أن قدي وقبلني أيو يرود فيهم وعربنا بركة مقاري كرنو وقت قو كلول مدى قدومي كسو دواو وكلو شغي دونا قرب كان انتاقنا هاي وعربا هل كان يويسو استاقو محمد أبوكر علي جعفر سيان هلكم مرحبين ورحمة بدن أو بيل دوران ويدرو وكيف أي واحد بيا كل واحد يسوي أمره وحقبت سيد لوش يا إنه نقطة أنا إنه سكر نقطة إلها أوك لكن وحاجة قوينا ندار إلها وسوى عبي نتك ماشى سويد من أرجينا يا إن ما رك إن هو مر إجاران تقول ده اللي لا والديمون وين أو كمده ديمون في كل برادش معها أفكا كتي أولا أنا وحكتي أفكا إمانا أولا أنا رسول فرديها معها وحكا في طواسك وقتي أفر وقتي أنا وطريقة نبيه بالسجود هي ليسا أنا نسيد وكلاء الوقتي قال إيه وطريقة أنا هي دونا كبعد إلى أيضا المشك بهاري سداد كلا إمان دونا مركب معها أفكا لغا دانا حمان إيه قبطي أولا قالي أفكا لولي بأنا وناك لولي وهو مجد طواسك على النسيب ندال الكل أفضل ما أو مسلم اللي هو ربع بحرية إنسى عدالة يو أنت كان كتر أو كان كذا إن أي كتر وطن مسلم اللي هو مسلم في ساعات وحنا اليوم بقى قاضي إن أنا هاي إني ما أنت تاني نادم إن دمنا دايما سيد أبوه قبر هاي إن ما لحظة هل كان فريدنا وحنا كل جميع إني ما أسمع بمان أنا يوم هان هذا هذا اليومين يالو ضد كيسو دوي ضد كهذا يمن إنه هو عبيد التاجر. بقول زي لا معها أن تفعل سكجرين وواحد سكعب ومن أن تفعل كتب أما على إما كريم أما بحكم الدين أنت أنا خلق يا أما هذا اللي يروي ويال أنت مره ما إما كتب من أن تفعل كتب فحن وحافظ نائل أي كتب ستقول زي لا لبط وحكى إن شاء الله أنا أقول لك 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 أنا عدة سنة عدة درس كذا عدة لندن عدة معركة كل دكان كأه أي حق لكبار إسرائيليين إن إسرائيل سبب شرعيان على ولا سبب تانا لو بعدين إن أول دارو أو قف بسوا اللي لا إلا ما اللي لا إخوان اللي راح كم غوكر طوى إن الشعب كا دجمل يس كستكتجل وإنه راح كشرعيان إن شاء الله وركا المسجد على مايو دمن عن سلطة بينا إنه أمان كأنت اللي نصون دونه أرماه برسل لحبنا كقبل دونه ما أمره كان سوى لك عشان يقبل كل أسود ده دجي دونه دي مدوا عام السنة هاي جعفر وكرسون دونا موقبنا وحنا عام السنة أحبنا قبل دونته ولي بس سجارة ونبا حنا عام السنة هاي نقض دونته قدومي يقول ريه إيه دي مدى الأمن غير الصغي تركوب سميه
garsiye council ka idin dooratay degmada aan diilay raado waxaan ku garabaynaa insha Allah mudan gudoomiye gudoomiyaha gobolka waxaan rabaa laba qodob inaan taabto yar dadka degmada aan degan horta culays ay qabaan 17 degmada gobolka degmada military dhex degay horta dayn la ka jirto gudoomiye marka in degmo ka tirsan maamulka gobolka ee military dhex deganaadaan oo weliba ku hadlaan indhaan waa xariyahay horta wax socon kara ma maanta laga bilaabo waa inaan go'aan ka qaadano military dhex deganaa karantayn laba jirto haddii madaxda qaranka aysan ogeyna waa ogeysiinaynaa maalin kasta wasiir cusub la soo magacaabaa taliyaha la soo magacaabaa shaqada ugu horeysoo qabto wuxuu leeyahay xariy dayn la soo kormeer horta dayn la iyadaa habaaro degmooyin kale u duceeyay maanta hortiinaan ka ballan qaadaynaa xataa madaxda qaranka kama yeeli doono in military magaalada dhex joogo haddii magaalada ama degmadaan ciidan dhex joogaa waxay noqon doonaan ciidanka booliiska oo kalsooni ay ku qabi doonaan shacabka haddii la ilaado annaga waxaan ognaa xataa suuqyada hilibka waa laga shaqaysa waaye qofkii mooto la tagay qofkii gaari la tagay subax baxalle xag u leexo dadkiiaba nolol kulaaba meesha annagoo taagtaagan maan lacad horta arrintaas waa idinka raali gelinaynaa intaa kadib gudoomiye soo dhowow aniga waxaan aaminsanaa maamulka cusub inuu la jaan qaadi karo maamulka hadda jira annagana waa idin garab gelaynaa habeen maalin waa idin garab taagannahay khudbadayda waxaan ku soo gabagabay haddayn wax badan lagu yaqaana laakiin waxaan ku faraxsanahay maariye oo gabi xataa dayn inay joogto maasantiin run ahaantii waxaa ka muuqda sida degmada dayn ilaahay ugu diyaarsan tahay inay la shaqayn doonto ama hore ula shaqaynaysay maamulkeeda annaga xildhibaanada qaranka haddaan nahay sharaf bay noo tahay inaan imaano degmada dayniile aragno waxa ka socda ka qayb qaadano ama ka qayb galno xilwareejinta maalin dhaweyd mar aan golaha baarlamaanka ka hadlaynay mudane gudoomiye iyo shacabka reer dayniileba tusaale waxaan u soo qaadanay degmada dayniile baarlamaanka qaranka inuu ku shiri karo maantana waxay markhaati u tahay in baarlamaanku ku shiri karo dhammaan degmooyinka gobolka banaadir oo dhan dadkana waxaa la rabaa in la kala saaro abnixumadu waa labo middii dalka soo ka soo jiri jirtay ee dhibaatada ahayd ee kooxaha nabadiidka ay ku hayeen iyo dembiyada dalka meel walba ka dhici kara ama degmo ka dhici kara waxaa kareemka loo yaqaano qof la dilo qof la xado qof la dhaawaco dukaan la jabsado waxaasi waa crime waa dembiyo booliiska aad u yaqaano waxaas laakiin waxaan xaqiijinaynaa in amnigu uu yahay meel aad u fiican u marayo waxaan ka codsanaynaa shacabka guddoomiyaha la doortay ama lasoo magacaabay waxba ma qaban karo haddaydaan la shaqaynin dhallinyaradiinna iyo haweenka odayaasha qof kasta oo degmada ku nool haddaanu la shaqaynin guddoomiyaha keligii wax ma qaban karo indhihii uu wax ku arkayeyna waa idinka gacmuhu wax ku qabanaya waa idinka waxaa la idinka rabaa in aad guddoomiyaha isgarab taagtaan intaa marka laga tago waa ku faraxsanahay inaan degmada dayniile maanta joogo waxaanan ka mid ahay shacabka degmada dayniile gudoomiye waxaa ogaanaysaa inaan ka mid ahay shacabka degmada dayniile oo aan ka mid ahay xubin ka mid a haddii aan la yidhaahdana aan si buuxda uga qayb qaadan doono waxaan ku yidhaahdaa howlaha degmada ka socda haddii aan la yidhaahdo guddoomiyaha gobolka banaadir iyo saaxiibadiisa xigeenadiisa waxaan uga mahadcelinaynaa shaqada dardargelinta ee gobolka guud ahaan ka socota meelo badan baan soo marnay kormeerro badan baan soo samaynay run ahaantiina waa ku faraxsannahay dhaqdhaqaaqa dhinaca booliiska iyo dhinaca gobolkuba ay wadaan aad baan uga mahadcelinaynaa waxaanan u rajaynaynaa inay sii xoojiyaan shacabka waxaan rabnaa inaa ballan qaadiin annagu haddaanu nahay xildhibaanadii golaha shacabka waa la shaqaynaynaa maamulka idinkuna shacab ahaan inkastood muujiseen ilaa saakasaa u taagantihiin haddana inaa muujisiin inaad degmada la shaqaynaysiin oo guddaamiyaha garab taagantihiin waa mahadsantihiin kala duwan barbaarta gaashaaman oo baacarab oo joogo dhallinyarada haweenka dhammaantiin iyo ciidanka amniga assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu maanta waa maalin farxad weyn leh oo shacabka dayniile
halkan qoraxda u joogan si ay u tusaan bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogan sida ay uga go'an tahay degmada Dayniile shacabkeeda iyo maamulka degmadaba inay yihiin dad isku xiran, inay yihiin dad midnimo iyo wadajir kuwada jooga, inay u diyaar yihiin in maamulka cusub loo soo magacaabay ay garbaha buuxin doonaan. waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Guddoomiye Cabdiweli oo muddadii uu joogay runtii shaqo wanaagsan qabtay, maantana shacabkii Dayniile ay sugootin fiican u sameeyeen. Guddoomiye Cabdiweli waa ku mahadsan tahay. Sidoo kale Guddoomiye Jacfar oo runtii aan ku soo xulnay kartidiisa, ku soo xulnay shaqsi halaleega oo degmada Dayniile horumarkii inta dhiman gaadhsiiya, isagana waxaan idinka mahadcelinaa shacabka Dayniile sida kalsoonida leh ee aad u soo dhaweyseen. Guddoomiye Jacfar, adigana waad u jeeddaa shacabkii inay soo dhaweeyeen kalsooni si leh. Inta dhimanna waxaa lagaa rabaa shacabkii iyo maamulka wada jira in degmadan qaybaha ka dhiman horumarka ee la sii gaadhsiiyo. Waxaan kaloo guddoomiye aad nasiib u leedahay, maanta waxaan joognaa marxalad maamulka gobolka Banaadir uu sameeyey maamulkiisan in la daadejiyo, degmooyinka loo geeyo, shacabkii iyo degmooyinka la isku xidho, amnigana qorshiyaha oo sugidda amniga caasimadana oo diyaarinay 3,000 oo ciidan professional oo booliis ahna aan rabno magaalada Muqdisho inay ka howlgalaan, ka shaqeeyaan, ciidan kalena aan magaalada inay joogaan aysan ahayn. Waxaan ku soo aaday waqti oon barnaamijkii dariseynta dabagelintiisii wadno oo shacabkii xoolgoodaniyiinta dhallinyarada qaybaha bulshada dhammaan ay la shaqeynayaan maamulada degmooyinka iyo hay-adaha amnigaba. Waxaan ku soo gaartay waqti aan isleeyahay u baahan inta dhimanna inaad nala dhammaystirto. Adigana waxaan ilaahay kaaga baryaynaa inuu xilkaas culus kugu dhiibay kuu sahlo, annagana aan kuu ballan qaadan inaan wax walba kaala shaqeyn doono sidii degmadan ee horumar gaari lahayd. intaas ka sokow, waxaan rabnaa maamul gobolka Banaadir aan inaan ballan qaadno degmadan inay yeelan doonto xarun goobtan oo kale ah oo bulshadu ay leedahay, ama laan ama wax ha noqoto oo la yeelato oo dhowaan la dhiso, iyadana waa ballan qaadaynaa. waxaan kaloo ballan qaadaynaa in degmadan ay yeelato suuq oo marsheedii aan wadno Guddoomiye Jacfarna nasiib u yeelan doono in degmada Dayniile suuq casri ah la tartami kara suuqyadana inay yeelan doonto. intaas ka sokow, waxaan rabnaa barnaamijyada shaqo abuurka in degmada Dayniile la soo gaarsiiyo dhalinyaradooda inay fursad u helaan oo runtii ay ugu adeegaan bulshadooda, iyagoo awalba lagu yaqaanay Dayniile dad isku xiran, midnimo iyo wadajir kuwada jooga. inta aan joogay xilka 8 bilood, muddo 4 jeer ayaan soo booqanay degmadan iyo howlaha ka socda oo isbitaalka Dayniile uu yahay isbitaalka lacag la-aanta bulshada Soomaaliyeed meel walba joogtana loogu adeego, dad Soomaaliyeedna ay intaa u xigteen. dhowaanna aan matoor casri ah oo solar aan geynay, iyagana waxaan uga mahadcelinaynaa bulshada isxilqaantay ee bulshada u soo istaagtay una diyaarka inay horumar ka qayb qaadato. inta dhiman, waxaan rajaynaynaa in wadooyinkiina la dhiso, howlihii adeega bulshada la helo. Guddoomiye Jacfar hadduu yimidna, annaga waxaan isleenahay dan guud shaqsi gaara ma yeelan doono, taasna hada ugu qanacsannahay. goobaha dan guud waxay noqon doonaan goobo lagu adeego bulshada oo dan guud ah oo aan shaqsi haba yaraatee ku takrifali karin, taasna aad iyo aad baan kalsooni ugu qabnaa Guddoomiye Jacfar inuu degmada Dayniile ka dhigi doono sidii waagii degmada Hurdaag uu ka dhigay, degmo nadiif ah, bulshadeedu isku socoto, howlaha qarankana ay si hufan ugu socdaan. waan ogahay maanta qoraxda joogteen, laakiin mar kale ma ilaabi karno sida aad maanta usoo gurmateen, sida aad diyaar u tihiin, sida aad u danaynaysaan dowladnimada iyo horumarka, sida aad noo tusaysaan amnigu inaan la siyaasadeyn karin, amnigu iyo wax bulshada leedahay, bulshadii muqdisho joogtayna oo Dayniile hormud u tahayna inay ballan qaadayaan amnigooda inay suganayaan. marka runtii waxaan jeclaan lahaa inaan aad uga mahadceliyo
قدومي هره ونسلم جعفر ثمانتين والله سنتين والسلام عليكم ورحمة الله.